kulan lagu taageerayo mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo dirayo wariyahayaga Xuseen Cali Geese. Kulan dhalinyaro oo lagu taageeray musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka tirsan musharaxiinta u loolamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro taageero ah musharaxa ayaa goobta waxa ay ku soo bandhigeen heeso ka turjumaya ahamiyadda deegaanka uu leeyahay, waxaana sidoo kale goobta ka hadlay dhalinyaradii ka soo qayb gashay. lan bishaqay doona damirta iyo dulqaad damirta iyo dadnimada digarta deegaanka dadkee tusay lan ee daaqti bagay lagu deeyid karo aqoon leh lan araana bari ka mamay nishaan ila ardoona tan tan oo gumaganay haus ee ila provision jinde ee comfort garbe doona yaan baahan oo ee amaan oo ee hormar oo ee cadaalad oo ee sinnaan antaas tahmadii is arayni baahan tusiina awood in is sheena korana kordhiiko maxa in is hoos ka qabsado in is sheena kor walaagasta Xuseen Cusmaan Xuseen waa musharax u taagan xilka maamulka ama kursiga Koonfur Galbeed inuu hanto. Qaabka maanta dhalinyarada u fadhiisahay waa dhalinyaro wada aqoon ama taageero inuu ku guuleystay madaxda Xuseen Cusmaan Xuseen. Xuseen Cusmaan Xuseen waa qof mas'uul ah yaqaan nidaam dowladeed sida loo maamulo heer kasta ay leedahay. Waa ku magnaad kan hoggaamin kara dalka ama maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jira isqabqabsiyo fara badan ama waxyaabo fara badan oo ka dhalan kara dareensan haysaan ahay bulshada reer Koonfur Galbeed. Laakiin tu meesha taala waxay tahay Xuseen Cusmaan Xuseen waa qof nuuce ah, waa qof aqoon yahan ah, maanta uu istaagsan inuu Koonfur Galbeed samato bixiyo. Waa nin siyaasi caan ah, waa wada garaneyno deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda muddo dheer ku soo dhex jira siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Xuseen waa nin aqoon aan lagu gaarin, waa nin ay ku faanaan dhammaan baahda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa nin aqoontiisa ay gaarsiisan tahay heerka PhD-ga oo ugu sarreysa. Waa dadar 2017 ilaa hadda markii ugu dambeysay waxa uu diyaarinayay shahaadada PhD-ga. Dhalinyaro iyo waxay inaana taranka badan bulshada Soomaaliya ama si Koonfur Galbeed ku nool taranka badan boqolkiiba 25 dhalinyaro waa leh aqabado inta badan oo dhalinyarada haysata bulshada aqabada haysata masin lama masiteedilo ka dhaw ta dhalinyarada haysato badan dhalinyarada Koonfur Galbeed mayna degday shaqalaambaasin amni xumo badan ma waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah oo iyo saameeyahaya jira taasna ma aysan waxay inii oo waddanka ku tahriiba inii macnaha dhibaatooyin horday iyo horan gala aqabadaas ma haysato marka kuna may muhiim ah inuu ku fikiro sababtu ugu gubaar iyo lay jidku unni haboon inuu ugu gubaan doorashada Koonfur Galbeed oo xilligii loo asteeyay uu sii dhamaanayo ayaa wali waxa socda olole xoogan oo musharaxiintu ay ugu jiraan Xuseen Cali Geese RTN Baydhabo.